madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland maanta waxa uu abaalmarino guddoonsiiyey saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland oo fashiliyey qarax dhowaan maleeshiyaadka argagixisada ay la damacsanaayeen inay ku waxyeeleeyaan shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo wariyaheena gobolka Bari Maxamed Muuse Tarsan warkan inoogu soo diray halkaas. madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa Boosaaso abaalmarino ku guddoonsiiyey qaybo ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland, gaar ahaan ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ee BMBF iyo booliiska maamulka Puntland. Abaalmarinadan uu madaxweyne Gaas guddoonsiiyey qaybo ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland waxa ay ka dambeysay kadib markii ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay dhowaan fashiliyeen weeraro iyo qaraxyo la doonayay in lagu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed ee Boosaaso ku dhaqan. Taliyaha guud ee ciidamada dowlad goboleedka Puntland Siciid Dheere ayaa sheegay in abaalmarinadan ciidamada Puntland ay ku mutaysteen shaqooyinka dhibka badan ee ay har iyo habeen hayaan, waxaana uu xusay in cutubyada jooga jiidaha difaaca maamulka Puntland markooda la abaalmarin doono. Puntland gaar ahaan gobolkan waa wax koman oo ka dhexeeya ciidamadao dhan iska kaashadaaneen, marka inta hadda loo soo diyaariya maantana si weyn baan ugu gawaabinaynaa, ugu mahadnaqaynaa inay shaqadii abaalmarinta soo socoto lagu siin doono madaxweynaha hortiisa la keenay lagu guddoonsiin doono inay sii laba jibaaraan. Inta sugaysana inay helayaan baan u caddaynaynaa insha allah, iyaguna markooda iyo xafladooda ay heli doonaan. madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in ciidamadu u baahan yihiin daryeel iyo dhiirigelin si ay cadowga uga guuleystaan, waxaana uu uga mahad celiyey difaaca ay kaga jiraan goobaha cadowga goor walba lagula dagaalamo. Si laba jibaaraan shaqadooda iyo howlkarnimadooda, lagana ilaaliyo dhibaatooyinka uu cadowga u soo maleegaya Puntland, in jidijidi oo wanaagsan looga hortago. Intaas weeye waxa ay arrintan ku saabsan tahay maanta. Hawsha ay qabtaan oo ay naftooda hurayaalay, hadda waxaa jira nin odaya aad la socotaano isaga oo qarax ka hortegaya naftiisa u horey ku dhintay sarkaal ah, oo la socota marmarinaya. Allah u naxariisto isaga, eheladiisii qaraabaysiina sabir Allah ka siiyo. Wixii u dambeysay u huray naftiisii ayuu u huray dalkiisa. Waa markii ugu horreysay oo munaasabad noocana loo qabto ciidamada ammaanka Puntland oo tan iyo bartamihii bishii aan ka soo gudubnay ee Sebtembar heegan la geliyey, kuwaasi oo howlgallo lagu guuleystay ka sameeyey magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Boosaaso.